qaar kamida cuqaasha wax garadka iyo aqoonyahanka beel kamida beelaha dega gobolka Gabile ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay xukuumadda Soomaaliland isla markaana dhaliilo baahsan u soo jeediyay maxkamadaha Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeya Gaasmuux Taani waxayna baaq dheer u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii kamid ahaa oo Abdi Sharif Cabdi Cali waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday tii koobaad tu wajahay talabaadna jufa ka dhacday dhacdooyinka waxa geystay Ilyas Xuseen Jaama kow markii uu horeysay wuxuu dilay Ifraax Cabdi Xasan iyo Nasiix Ibraahim meel alla meel loo raaco waa la garan waayay waxa loo xiray ninkii qabay iyo wixii kale ehelay meelihii joog dhowr bilood baa dacwada maxkamadaha la iskula jiray wuxuu ku xajisiyay jufa raxma oo aadan firaash horta marka la koobaad waxaan ka tacsiinaynaa haweenka dhintay eheliyadoodii samiri iimaan allah ka siiyo ubadkeedii gabadhii ugu horreysay ee Ifraax Cabdi Xasan ninkeedii oo ku xidhnaa sida maanta uu mukhtaar ugu xidhan yahay gabadhiisii kuu ninkaasi qirtay raggii qabay iyo eheliyadeediiba way ku qanacday gacanku dhiiglihii baa u xidhan halkaasay ka baxeen inantii yarayd ee gabadhaas dhashay dhimatay uu dilay ninkaasina ehledeedinaba ku qanacday halkaasay ka baxeen oo gacanku dhiiglihii baa u xidhan ilaahay soo Ilyas Xuseen Jaama saddex raxma oo aadan firaash xariis idan allah ka waran gabadhayadii baxay ubadkayagii baa u agoontay annagay naga dhacday nagu dhacday teerkaa reer xareed magac maahe wax alla waxay u qabanaysay ma jirto annaga reerkayga ku baaba ubadkayagii ku baaba taas markii markhaatiga cad uu ninkii isku furay inuu isagu gacantiisa ku dilay raggii dhammaantii waa lagu sii adkay ilaa Gabiley ilaa maxkamadihii sidaasaa loo dhinacyaay waxa weeyaan balaayo adag baa meesha ka dhacday balaayada looma baahna in la sii faahfaahiyo adduunyadana gebigeedu waa balaayo joog qof keli oo hadhaya ma jiro dhammaan waa laba tagaya tol iyo walaal haddii la hayo in wax la xaliyo ayaa loo baahan yahay ciidan toosii maalintii raggaal kala gurayay oo darajadii xiran oo faamiga ah moogtahay sananka ayaa soo fadhiistay qaarna dibadday ku sugayeen iyagoo baabuur qufulan ku jiro baas dowladda sida afar nin markay saamaxadood u fidisay tii dembi male saddexna ku hadheen baa dagaal cad lagu qaaday bartii baa laga qaqabtay raggii maxkamadda dhexdeeda xabad ka dhacday arrinaas waa caddaatay inuu janaanku kow ka yahay madax meel ka sare oo la saarxaana ma jirin madaxweynuhu ku xiga awoodda Soomaaliland oo dhan isaga ka kowa inuu halkaa hoos uga soo noqdo ma aha oo nasiib dar oo Abdi Sharif Cabdi Cali dhacdada hore waxay ka dhacday tagu gacanku dhiiglihii oo qarsoonaa wuxuu filiyay hawl kale uu ka filiyay jufada isagoo dilay islaan oo ayaa labada dhacday isla qoys qulay ahayn qoys qulay ku wada dhaceen arrintaasi waxaan maqashiilanaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu cadaaladda hoos u eego iyada oo maxkamadaha cadaaladda abood military ninka ugu sarreeya ee jalanka ah ee militariga haysta uu kula jiro ilaa maxkamadda Gabile laga bilaabo ilaa isaga oo ka duulaya fahmi kama hadlana ninka gacanku dhiiglaha laba dhacdo iskaga dambeeyay buu fuliyay qiraal buu saddex nafood u gooyay u yahay uma hadlano gacanta lagu hayaa qiraal buu ka noqday sharciga islaamku wuxuu ka qabo ayaa lagu fuliyay ciddii ka baxsan baanu ka hadlanaa mudarada ay ku xidhan tahay in indha dheer loo yeesho amniyadda waxaan saaranaa madaxweynaha madax meel la saaro oo la taabto ka sarreeyaana ma jiro haddana Abdi Sharif Cabdi cidii dembi gashay in cadaaladda la mariyo horaan u saxnay maalintii falkaasi soo baxay waxaan waraaq u saxnay cidii kiiskaas ku cadaado in sharciga la waafajo ayaanu dhammaantay saxaxno waxaan leenahay maxkamaddu koob iyo labaatan qof bay hor keentay maxkamadda kiiska nimanka in xun lagu furo iyagoo oo fara badan oo markaa ilaa sagaala cid walbo ilaahayna reer xareed baa xataa ku jiray beriga marka daaxdhan oo isku meel ahaayeen meelna laga soo qab arrinkii markii maxkamaddii maragyadii dhammaadeen qaybtii xaafadda ahayd waa la sii daayey kuwii la wada saamaxay waa la sii daayey ka mid ahaayeen qaarna waa lagula hadhay maxkamadda ciddaa ka dambaysan waa cidda ay odayaashu carabka soo mariyeen wax kaloo aanu ognaho imikaanu qareen aan u jiro naan imika halkan ka sheegay waxaanu leenahay markaa dowladdu inay cadaaladda waafiso cidii dambilana inay ku filiso cidii bilaa dambiyana inay sii dayso waxa weeye cabashadaan ka cabanaynaa maxkamadaha oo maanta inta ay soo martay ah iyo maanta abniga cidda haysata ee jananka guud ah oo intaaba faragelin ku hayay maxaabiistaasi ama qofka wax cadayna loo helaayo cadayntaasa dee lagu xidhaayo lagu xukumaad tio taas ay dhacday waa gaf talabaadna maxkamaddii guud markii loo gudbay
فرجلين تعدي كويس محكمة الدوشة دي ما يكون وير التنطيبة دبنا إنه كنا هايون شرع قال مريو أيان وقول هايون ديارون هايون لكن إن حالة أبور لصميو أو عد آن وحبك جرين فلكا دي أود لجو أتكيو أو كي مانتا دم بلجو أي بيه لها أنا وير لجو صميو ما قرنا إسا أو محكمة ده محكمة دي ومحكمة وديبتو وحيالة فل دي عبا آديات بنا وحمان آديان بيشري عبد النهاي madaxweynaha baaqataan u gaarsiinayna waata xukuumadda Soomaaliland tan gaarsiinayna madaxweynuhu kamid yahayna waata maxkamadaha tan gaarsiinayna waata cidan ku cabanayna horta waa dawladda ma aha dadka shacabiga dadka dhintay hablihii anaga naga dhintay anaga naga dhashay anaga noo dhaxay anaga ay wlaad noo yeesheen waxa ugu dhow laakiin beesha Jibriil Abakar isku ma haysto ee waa dawladda cidan ku cabanayna arrinkaana hadaan aday u qaltay haday wax garad tahay beesha Riyad waa arin ay kamidaysan tahay tii ugu sareysay bal ku kale la sheegay la dhaaf tiraahda kaasina waa 9 sano xariig oo duuna ku dhawaaqda kaasina waa 15 sano dadma maxaad dumaashada u raadinaysaa baa macnaha dib muntuuf ma taasa meesha waa laga filayay dadkaas way soo surnaayeen bal oo wax laga filayay ayay ahayd xawiyaadan bay isku ahaay wargeerida nin ku dhici lahayd ka xun waa tii horta intayna ku dhawaaqin ma wanu aragnay hase yeeshay waxaan lahayn sharciyada ka sareyn waa su ka sareyn waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan ilka Casay Star TV degmada Wajale.